ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa janalka dabagalka wararka waa 23 bisha 8 sanadka 2020 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa kamid ah madasha xisbiyada qaran oo mowqif lama filaan ah ka qaadatay go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb wasiir ka tirsan Jubbaland oo shaqada laga joojiyay iyo dambi culus oo loo heesto xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in laga cabsi qabo in shabaab door weyn ay ku yeeshaan doorashada soo socota ciidamada ammaanka oo xiray wadaad maalmo ka hor dadka daawada ciyaaraha kubadda cagta gaalaysiiyay Somaliland oo sheegtay in Ethiopia ay safiir cusub u soo magacawday iyo madaxweyne Muuse Biixi oo qaabilay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo rasaas dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen shacab iyo askar kale ku fureen mid ka mid ah isgoosyada ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho iyo dawladda Soomaaliya oo war ka soo saartay heshiiska mucaaradka iyo dawladda Liibiya intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay janalkan ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka like saar waa inoo muhiim qaybta hoose commentiga nagu la wadaag aragtidaada share garay oo la wadaag saaxiibada kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan waad maasantahay halkan waa janalka dabagalka wararka daawadayaal haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana madasha xisbiyada qaran ayaa mowqif aan la filaynin waxa ay ka qaateen heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb madasha xisbiyada qaran ayaa war saxaafadeed ay soo saareen waxay uga hadleen shirkii lagu soo gabagabeeyay gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo heshiiskii lagu gaaray kaas oo ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland madasha ayaana si lama filaan u soo dhaweysay heshiiskaasi lagu gaaray shirka Dhuusamareeb 3 iyadoona sheegtay in hanaanka doorasho ee la isla gartay uu yahay mid loo qaaday dhanka saxda ah ee qabsoomida doorashada madasha waxa ay laga maarmaan ku sheegeen in xilligan la helo heshiis loo dhan yahay si loo gaaro hanaan doorasho oo wada ogol ay ku yihiin saamilada siyaasadda dalka isla markaasna u dhan yihiin madashu waxa ay soo dhaweysay hanaanka doorasho ee ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 waxayna u aragtaa halkaasi inuu yahay tallaabo loo qaaday dhanka saxda ah ayaana lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay madasha waxa kale oo lagu yiri war saxaafadeedkan madashu waxay aaminsan tahay heshiiska Dhuusamareeb 3 inuu wali u baahan yahay dhamaystir wada ogol ah sidii hore madasha ayaana sidoo kale sheegtay in ka maqnaashaha Puntland iyo Jubbaland ee shirkaasi uu wax u dhimayo wadajirka lama huraan ku ah hanaanka doorasho iyo waliba sidii loogu heli lahaa go'aan wada ogol ah ugu dambeyntii madasha ayaa war saxaafadeedka ku sheegtay inay dhawaan soo saari doonto faahfaahin ku aadan mowqifkeeda rasmiga ah ee qodobada heshiiska ay ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 geesta kalena wasiir ka tirsan Jubbaland ayaa shaqadii laga joojiyay haddaba dambi culus ayaana loo heystaa wasiirkaas madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shaqadii ka joojiyay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee Jubbaland Maxamed Xasan Maxamed waxa lagu eedeeyay wasiirkan inuu ku taqriifal maaliyadeed oo aan waafaqsanayn nidaamka maaliyadda Jubbaland uu ku kacay wareegta ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaana lagu sheegay in baaritaan lagu sameynayo eedaha loo haysto wasiirka inta baaritaan ka socdana laga joojiyay shaqadii uu ka hayay dowlad goboleedka Jubbaland ee ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee maamulkaasi Jubbaland al-shabaabna waxaa laga cabsi qabaa inay door weyn ku yeeshaan doorashada soo socota qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dareen cabsi leh ka muujiyeen al-shabaab door ku yeeshaan odayaashii ergada marka ay soo dooranayaan xildhibaanada golaha shacabka doorashada soo socota ee 2020 ilaa 2021 xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaana sheegay in ergadii sanadkii 2016 soo dooratay xildhibaanada hadda shaqeeya ee golaha shacabka ay noqdeen kuwa la dilay kuwa al-shabaab isku dhiibay iyo kuwa nafsadooda la baxsaday waxa uu sheegay xildhibaanka in ay adkaa doonto in la helo ergo gaaraysa 82,000 oo soo dooratay xildhibaanada cusub ee golaha shacabka waxa uu su'aal geliyay xitaa haddii la helo ergadaasi ciida damaanad qaadaysa inaysan la mid noqon doonin kuwii hore ergadii 14,000 ee sanadkii 2016 soo dooratay 275 xildhibaan golaha shacabka intooda badan waxa ay noqdeen kuwa la dilay kuwa al-shabaab isku dhiibay kuwa ka cararay dalka iyo kuwa 4 sano dhuumaaleysi ku jiray haddaba su'aashu waxa ay tahay sidee looga ilaalinayaa odayaashii ergadii isku dhiibay al-shabaab in ay ka soo mid noqdaan kuwa hadda wax dooranaya si inta ay u soo xulaan ergo al-shabaab ayna u soo doortaan xildhibaan al-shabaab ayuu isweydiiyay xildhibaan Mahad Salaad
doorashada Soomaaliya ee soo socota ayaana lagu heshiiyey in ergada iyo odayaasha wax soo dooranaya laga dhigo ilaa 301 ruux waxaana shaki badan laga qabaa in laga heli doono beelaha qaar ergo intaasi la-eg oo xildhibaan soo doorata sababaha jira awgiisa. ciidamada ammaankana waxa ay xireen wadaad maalmo ka hor dadka daawada ciyaaraha gaaleysiiyey. ciidamada dowladda ayaa gurigiisa ugu tagay Sheekh Mustafa Cali Caanood si ay su'aalo uga weydiiyaan erayo uu soo duubay ay ka mid yihiin in qof kasta oo koox kubadda cagta taageero uu gaaloobay. ciidamada taga guriga wadaadkan ayaana su'aalo weydiiyay wadaadka oo maamula ka ee masjidka dabaqeynka oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. qaar ka mid ah su'aalaha ayaa waxaa ka mid ah waxa uu aaminsan yahay haddii ay jiraan ururo oo hore uga tirsanaa fikirka uu dowladnimada ka aaminsan yahay arrinta uu ku dhawaaqay iyo su'aalooyin kale ayaana la weydiiyey. Mustafa Cali Caanood ayaana hore u sheegay in qofkii ku tukada masjid uusan aqoon aan laga aqbali doonin salaadiisa. halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Somaliland waxa ay sheegtay in Itoobiya ay safiir cusub u soo magacowday deegaanadeeda. Muuse Biixi ayaana qaabilay. dowladda Itoobiya ayaa wakiil cusub u magacowday Somaliland kaas oo lagu magacaabo Ambassador Saciid Maxamed Jibriil ahna Soomaali ka soo jeeda kilinka shanaad. wakiilkan cusub ee Itoobiya ayaa toddobaadkii hore gaaray magaalada Hargeysa waxaana qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyadoona ka wada hadleen xiriirka labada dhinac. danjire Saciid Maxamed Jibriil ayaana bedelay wakiilkii hore ee dowladda federaalka Itoobiya u joogay Somaliland Ambassador Shamsuddin Ahmed Roble kaas oo muddo dheer xilkaasi hayay isla markaasna xilheentiisu u dhamaatay kana tagay Hargeysa. war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaana lagu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhawaan uu soo magacowday Somaliland Ambassador Saciid Maxamed Jibriil iyadoona kulankan lagu lafaguray wada shaqeynta iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhaxeeya dalalka Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku tiirsan iskaashiga horumarka ganacsiga isku socodka iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika ayaana lagu yiri warkaasi ka soo baxay Somaliland. inkastoo Itoobiya ay shaacisay in wakiil ay u magacaabeen Somaliland haddana Somaliland ayaa wakiilkaasi ugu yeeray inuu yahay safiir. ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliyana rasaas dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen dad shacab iyo askar ay ku fureen isgoos mashquulkiisu badan yahay oo ku yaala magaalada Muqdisho. ciidamada militariga ah oo doonayay inay xoog ku maraan isgooska cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo bar ay ciidamada dowladda xirteen baabuurtana lagu baaro ayaa rasaas waxa ay ku fureen isgooskaasi waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac waa sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal. rasaasta ee fureen ciidamada militariga oo watay gaadiidka dagaalka ayaa waxa ku dhintay 3 qof oo iskugu jiray askar booliska iyo dad shacab waxaana ku dhaawacmeen 9 kale iyadoona wararku ay sheegayaan in ciidamadii falkaasi geystay ee goobta iskaga baxsadeen. ciidanka militariga ee hubka dagaalka ku dhex wata magaalada Muqdisho ayaana marar badan dad ku laaya wadooyinka Muqdisho waxaana sidoo kale jira in dagaal uu dhexmaro iyaga iyo ciidamada booliska ee ku sugan baraha control ee ku yaala caasimadda dalka Soomaaliya. hore ayaa dhowr mar digniino la xiriiray ciidamadaasi loo soo saaray hase yeeshee ma jirto wax laga qabtay ilaa iyo iminka. maxkamad ku taala magaalada Baydhabo waxa ay xukun ku riday nin kufsi u geystay gabar 5 sano jir ah. maxkamadda maamulka koonfur galbeed ee gobolka Bay ayaa waxa ay xukun 5 sano oo xariga ah ku riday nin lagu eedeeyay inuu kufsi u geystay gabar 5 sano jir ah. ninkan ayaana maalmihii la soo dhaafay la soo taagay maxkamadda ku taala magaalada Baydhabo. maxkamadda ayaana sheegtay in Maxamed Aadan Cali oo 20 sano jir ah uu kufsaday Ayni Cabdullaahi Baadiyo oo 5 sano jir ah. sidaas ayaana maxkamaddu ugu riday xukun 5 sano ah. toddobaadkii hore maamulka koonfur galbeed ayaa maxkamad la'aan toogteen 2 ruux oo lagu eedeeyay inay kufsadeen wiilal yaryar. dowladda Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay heshiiska mucaaradka iyo dowladda Liibiya. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay xabad joojinta ay gaareen dhinacyada ku dagaalamaya dalka Liibiya. war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in danta shacabka Liibiya ay ku jirto midnimada iyo wadajirka loona baahan yahay in la sii wada hadallada si ay u noqdaan kuwa guuleysta. dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa ay si weyn u soo dhaweynaysaa is-afgarad muhiim ah oo ay ku dhawaaqday dowladda heshiiska qaran ee dowladda Liibiya iyo golaha wakiilada bishii Agoosto 20keeda ayaa lagu yiri warkan dowladda ka soo baxay. ujeedada ayaa ah xabad joojin degdeg ah
joojinta dhammaan howlgallada militariga ee dhammaan dhulka Liibiya iyo in la dhaqaajiyo geedi socodka siyaasadda ee wadanka si loo gaaro xal waara oo rasmi ah oo lagu soo afjaro dagaalada iyo iska horimaadyada iyo in la helo nabadgelyo iyo xasilooni lagu sameeyo dadka walaalaha ah ee reer Liibiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa bayaankan inuu yahay tallaabo sax ah oo wax ku ool ah oo loo qaaday jihada saxda ah, waxayna ugu yeeraysaa dhammaan qeybaha kala duwan ee Liibiya inay u hogaansanaadaan isla markaasna fuliyaan si loo ilaaliyo midnimada iyo dowladnimada loogana wada shaqeeyo wadajirka iyo wada noolaanshaha ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. ugu dambeyntiina kadib heshiiskii Imaaraadka uu la galay Israa'iil, Sacuudiga waxa ay cadeeyeen mowqifkooda la xiriirka Israa'iil. Sacuudiga ayaa sheegtay inaysan Imaaraadka ku raaci doonin xiriirka uu la sameystay Israa'iil ilaa iyo inta Yuhuuddu ay Falastiiniyiinta la saxiixanayaan heshiis nabadeed oo caalamka looga aqoonsan yahay. Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkii la soo dhaafay waxa uu noqday wadankii ugu horeeyay ee gacanka Carbeed ee ku yaala ee xiriir toos ah la yeeshay Israa'iil. Heshiiska taariikhiga oo Mareykanku gadaal ka riixayay waxa uu keenay filasho in Sacuudiguna ku xigi karo, laakiin kadib maalmo aamusnaantiisa laga shakiyay ayaa wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amir Faisal bin Farah Al Saudi waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada in Sacuudiga uu heshiis la gaaro Israa'iil ilaa iyo inta laga xalinayo arrinta Falastiin. Waa in nabad lala gaaraa Falastiiniyiinta, taas oo ku salaysan heshiisyada caalamiga, sidoo kalena shuruud u ah hagaajinta xiriirkeena, ayuu Amir Faisal u sheegay warbaahinta xilli uu joogay Berlin. Markii taas la gaaro wax walba waa suurtagal, ayuu hadalkiisa ku daray. Hadalkiisu waxa uu waafaqsan yahay meeshii uu Sacuudiga uu arrinkan ka taagnaa. Sacuudiga warkiisu waa uu caddaa, inkastoo uu sanadii dambe xiriir qarsoodi ah la lahaa Israa'iil, taas oo uu soo kordhiyay dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Hadalka Amir Faisal waa kii ugu horeeyay ee boqortooyada tan iyo markii Imaaraadku uu la heshiiyay Israa'iil, kaas oo ah kii saddexaad ee Yuhuuddu ay Carabta la gaaraan, waxaana ugu horeeyay Masar iyo Jordan. Isagoo sii kordhinaya cadaadiska Mareykanka ayuu Jared Kushner oo la taliyo u ah Trump waxa uu sheegay in danta Sacuudiga ay ku jirto inuu xiriir rasmi ah la sameysto Israa'iil. waxaa boqortooyada leerka ku sii shiday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegay in Israa'iil ay ka shaqeynayso in diyaaradaha Israa'iil ay u socdo Sacuudiga ay maraan hawada Sacuudiga, laakiin Sacuudiga oo u dhaqaalo badan dunida Carbeed isla markaasna hooy u ah meelaha barakeysan ee Islaamka waxa uu wajahayaa xisaab siyaasadeed oo ka xasaasisan midda Imaaraadka. tallaabada uu Sacuudiga u qaado inuu noqdo dalka xiga ee xiriirka la yeeshay Israa'iil waxa ay ahayd wax aan la sugaynin, ayuu yiri Aziz Al-Gajeen oo macalinka ah jaamacad caalami ah. guud ahaan daawadayaal wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka dabagalka wararka, fadlan haddii aan ugu cusubtaan nagu soo biro subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24 gaza janalkan ku baahino. aragtidiina halka hoose noogu reeba muuqaalka share gareeya laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.